magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta saxaafadda adduunka. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solcha ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka kala hawlgala hay'adaha kala duwan ee warbaahinta ka hawlgala magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta ururka Solcha. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland oo ka tibaax bixiyay tacadiyada saxafiyiintu kala kulmaan xukuumadda Somaliland iyo caqabadaha ku gadaaman. Asaga oo gudoomiye Xuuto markii ugu horreysay ka hadlay xariga wariye Cabdimaalik Muuse Codoon iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo ku xidhan xarunta dambi baadhista CID-da magaalada Hargeysa, kuwaasi oo loo haysto dab dhowaan ka kacay wasaaradda warfaafinta Somaliland. In warbaahinta xortahay ay la kulantay xarig iyo xanibaad lagula kacay, taas oo baalmarsan sharciga iyo dimuqraadiyadda, taas oo ay sababtay inay dhaawac gaadhiso nidaamka dimuqraadiyadda ee Soomaaliland ku faani jirtay. Walow saxaafadda Soomaaliland sida ururka hore u sheegay iyo xoreetu qowlkuba mandaqadda ay ka mudan tahay Soomaaliland baal dahab ah. Muddadaas 4 bilood ah waxa ururka Solcha diiwaan geliyey tiro dhan 15 saxafi oo xabsiga loo taxaabay, halka uu xukun ku dhacay 2 ka mid ah oo labaduba ka dhaceen gobolka Gebile. Sidoo kale waxaa muddadaas ruqsadda lagala noqday wargeyska madaxa bannaan ee Fore bishii February. Iminka waxaa xabsiga ku jira saxafi Cabdimaalik Muuse Codoon oo laga soo xiray magaalada Burco markii ay taariikhdu ahayd 17-kii bisha 4-aad 2019. Sidoo kale waxaa ilaa hadda xidhan oo aan xukun laga soo saarin, isla markaana eedooda aan la haynin, shaqaale ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo u xidhan kiiskii lagu gubay qayb ka mid ah xarunta wasaaradda warfaafinta, oo runtii aan u aragno dad muhiima oo madax bannaanida saxaafadda iyo weliba warbaahinta dowladda hawl dheer u soo galay runtii inay u xidhan yihiin, taasoo aan ku baaqayno runtii in xukuumaddu si dhaqso ah eedooda ama dacwadooda ay u gudagasho u bilowdo. Haddii kale waxaa u arkaynaa runtii in la iska haya muwaadiniin muddo dheer usoo shaqaynayay warbaahinta dowladda runtii ay tacaddi ku tahay arrintaasi. Haddaba ururku isagoo tixgelinaya shuruucda dalka, isagoo ilaalinaya badqabka saxafiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta, iyo isagoo sidoo kale jecel adkeynta iyo horusocodka hannaanka dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxa uu ku baaqayaa qodobadan: 1. Xukuumaddu waa inay ilaaliso xuquuqda aasaasiga ee saxafiga, taasoo ay jideeyeen xeerarka maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah si uu guto waajibaadkiisa isla markaana u helo xog sugan oo lagu kalsoon yahay. 2. Xukuumaddu waa inay faragelin ku sameynin hay-adaha warbaahinta oo ay u madax bannaanaadaan wararka iyo barnaamijyadooda si bulshadu u hesho xog dheelitiran. 3. Xukuumaddu waa inay usoo jeedsataa oo ay samaysaa qorshayaal lagu kobcinayo saxafiyiinta iyo isla markaana kor loogu qaadayo hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladdaba dhinaca aqoonta iyo mihnadooda saxaafadeed labadaba. 4. Xukuumaddu waa inay ku dadaashaa taageeridda iyo meelmarinta dhammaystirka xeerka saxaafadda ee qabyada ah, kaas oo wax badan ka tari kara isku dhaca saxaafadda iyo xukuumadda ee soo noqnoqonaya. Booliisku waa inay sifo sharci ah u soo maraan qabashada iyo xiritaanka mihnadlayaasha iyo hay-adaha warbaahinta. Booliisku waa inay joojiyaan gacan ka hadalka degdega ah ee ay kula kacaan wariyeyaasha. Saxafiyiintu waa inay ilaaliyaan anshaxa suuban ee saxaafadeed isla markaana kala saaraan mihnadooda iyo dantooda shaqsiyadeed. Mulkiilayaasha iyo madaxda hay-adaha warbaahintu waa in ay ilaaliyaan xuquuqda saxafiyiinta isla markaana u fidiyaan tababaro dhammaystiran oo kaaba mihnadooda saxaafadeed. Hana Xuseen Maxamed, Telefishinka Caalamiga Arial, Hargeysa.